Wa maatsinti in onkot adigi yosha belle wa nidin salam ya salanta islamka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulli sida aad adiga aad u dhigtay ya dadka Soomaaliyeedna kulli gudde kama qal sida soo kale maanta in baarlamaanka ajendayaashiisa mid ka mid ah uu yahay badab looga doodayo dhacdadii dhacday khusaysay jeneraal Sheikh Waxna Cali. Taasoo iyaduna aad u muhiimad baarlamaanka doorka asaga hadda shacabka umadda asaga matalayo wixii loo arko inay magaalada Soomaaliyeed ay uga boodaan nolosha in ay taasi kulli qeyb ay ka tahay marka haddii ninkii hore la qabtay mashiinkii magaalada ay gudbiyeen haddana baarlamaanka haddii maantana in laga doodo ajendihiisa uu ku jiro waa hawshii baarlamaanka ee ayada cudurge waajibkiisa uu gudanayo ay ka mid tahay waya xildhibaan dalxa ma is leedahay marka in arrintan sheegow ay mudneyd xilli hore in maxkamad la soo taago amaba baarlamaanka la horkeeno oo laga soo daahay ma is leedahay horta baarlamaanka in 48 saacadood ayuu dhigayaa wasaadka marka gudoonka ay gudbiyaan xildhibaanada marka sida ay dacadeeyeen xildhibaanadii booshinka gudbiyey qaar ka mid ah in bisha 30-keedii August in maatii gudoonka ay qabtay ayna kasoo wareegtay hadalkana casho maaragtay kolleyda daahaasi iyo dibudhacaasi warbaarkeeda iyo wixii ay ku dhacday taa gudoonka ayaa igaga mudan in la weydiiyo balse maanta haddii baarlamaanka ajenda ahaan ee la horkeenay haddana waxay saaran tahay mas-uuliyadda xildhibaanada mooshinkaasi iyaga la rabo inay ku soo saaraan wixii markaas ayaga la gudbo waya jeneraal sheegow wax kastaba ha lagu eedeeyo waa muwaadin Soomaaliyeed haddii dadka qaar sida ay sheegayaan dacwad la qabo waxa ay leeyihiin waxay ahayd in xilli hore maxkamad la soo taago maxaa hortaagan baa is leedahay xildhibaane in maxkamad la soo taago sheegow xilli hore onkad horta wax kastaba waxaa xaqiiqatan u baahan sharciga dalka u yaallo in la ilaaliyo in la dhowro maadaama soomaali badan oo maanta aan keliya ku hayd ahayn jeneraal Sheego oo si dadnimo ku jirto oo damiir soomaalinimo ku jirto runtii ay u taabatay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa dibadbaxyo laga dhigay oo weliba markaa lagu muujinayay sida loola dhaqmay ama hanaanka iyo qaabka loo soo qabtay mid sharciga ee la fogsanaa aanan ahayn maxaa yeelay nin sarkaal aan heer darajo jananka ku gaaray oo islamarkaasna la siiyey abaalmarin weliba inuu dagaal iyo halgan uu ku mataysay garaadaha madaxweynihii ee jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee siiyeyna doctor macaankay xasan sheekh maxamuud oo maantana isaga uu dalka hogaaminayo in xataa laga beensheego garaadihiisii ee la yidhaahdo xaqiraad lagu sameeyo nin afhayeen oo markaasi magacii dowladda adeegsanayana waxyaal badan uu ka sheegay taasna ay u tago xaqiijintooda kulleyba sharciga iyo nidaamka dowliga ee ayaga looga baahan yahay wixii cadeymaha iyo wixii sidaasi ay ku dhacday marka bahdilaadii iyo wixii kale ee aadka ee runtii u keenay in maartay dadka Soomaaliyeed inta badan ay ka xumaadaan dadkii isagana inay maartay aada ugu dadoodaan ayagana ay muujiyeen iyo maartay xildhibaanadii asmaynta matalayay iyo intii kale iyagana ay la garatay inay arrintaasi ay ahayd dacdo oo aanan rabin inay soo noqnoqoto maadaama dhowr jeer sidaas loo tuhmay dad oo dunida Soomaaliyeed oo iyaga laftirkooda matalaasi ay qabeen oo horey ugu dhacday balse haddana mar waliba baarlamaanka isaga gargooyaha ah wixii shacabka Soomaaliyeed ee ayaga ay dareemaan isagaa arkii ku hadli lahaa maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa ay baarlamaan huwa annaadku rasmi bilisaani shacab baarlamaanku waa afhayeenka shacabka waxaa loo yiriba baarlamaan oo xataa afhayeen loogu magacaabay ee guddoomiyaha ama guddoomiyeyaashiisa ama labadii gudxigeen xataa afhayeenada loogu magacaabay waxay afhayeen u yihiin waa shacabka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeedna hadda wixii ayaga ay qabaan ama tabasho ama cabasho wixiisuntanta markaa dowladda isaga aadan wixii ay tabanayaan inay su-aal ay ka weydiiyaan iday arrintaasi garsoor
رسمي أي كان نقدان وروح لوجود ده هي يدل كلام المحكمة بالإسكال والسرعية أي بقى أي مثلا لقدم سوريا كدور حرمدة بالله unlimited كأدي قدميس حوار سرع يقيم جبان كشو بشان يتوان دولار أو كليا أو هل unlimited data internet يكو هذا الآن كادمانين مدبلا وغشو بأي دهب كور نمبر كحديك هل إبرهال أفرقيس